ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo wafdigii uu hogaaminayay markii ay soo caga dhigteen airportka caalamiga ah ee waddanka Jamhuuriyadda Djibouti diyaaradiisi ayaa waxa halka kaga hortagay oo ku soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha waddanka Djibouti Cabduqaadir Maxamed Kaamil iyo waliba xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka waddanka Jamhuuriyadda Djibouti waxaana ra'iisul wasaaruhu mid u gacan qaaday xubnaha golaha wasiirada iyo waliba wafuudi kale ee halkaasi ku soo dhaweynaysay waxa soo dhaweyntani oo ahayd mid aad u qiimo badan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Djibouti ay kulan ku wada qaateen gaara hoolka shirarka ee airportka waddanka Jamhuuriyadda Djibouti waxaana kulankaasi ay kaga wada hadleen xiriirka labada dal ee walaalaha ah inta kadib waxa ra'iisul wasaaraha iyo wafdigii uu hogaaminayay oo ay kamid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo waliba wasiirka gaashaandhigga waddanka Soomaaliya Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi iyo waliba wasiir ku-xigeenka ganacsiga Maxamed Cali Xagaa iyo xubno kale ay u dhaqaaqeen dhinaca madaxtooyada waddanka Jamhuuriyadda Djibouti waxaana qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle waxayna ka wada hadleen arrimaha waddanka Soomaaliya iyo xiriirka soo jireenka ah ee labada waddan kulankan ay wada qaateen madaxweynaha Djibouti iyo waliba ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa mid si weyn ay labada dhinacba isku afgarteen ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya oo aan wax ka weydiinay waxyaabii ay ka wada hadleen isaga iyo madaxweyne Geelle ayaa waxa uu yiri socdaalka xiriirka wanaagsan ee aanu la leenahay dawladda Djibouti inaanu sii adkayno wada tashanana ayaa xoogiisu ahaa booqashadayda hadda aan ku yimid dabcan waxaanu leenahay xiriirada ugu wanaagsan caalamka mid ka mid ah labadayada waddan ka dhaxeeya sida aan u imidna waxay tahay sii adkaynta xiriirkaas oo haddana meel aad u qurxoon maraya maya wadamada dariska ah oo dhan ayaan mari doonaa waan ka tegayaa Djibouti waxaan sii tegi doonaa haddii alla idmo Addis waan ka tegi doonaa waxaan tegi doonaa Uganda kadib waxaan tegi doonaa Burundi kadib hadday suuragal noqoto waxaan soo mari doonaa Kenya waa safar dheer oo wadamada dariska ah oo dhan aan ku soo maray umuuro badan oo dan u ah labada dal waa markii ugu horeysay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon uu booqasho ku yimaado waddanka Jamhuuriyadda Djibouti waxaana si farxad loogu soo dhaweeyay airportka caalamiga ah ee waddanka Jamhuuriyadda Djibouti isagoo sidoo kalena kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle ayna ka wada hadleen arrimaha waddanka Soomaaliya Mikael Cabdirashiid Bare telefishinka qaranka Soomaaliyeed Djibouti